ardada ka qalin jibisay macadka al-imaamu ibnu jazari ee barashada xifdinta qur-aanka kariimka iyo qiraa'adiisa ayaa xaflad lagu qabtay magaalada garowe ee caasimada puntland sida ay ku soo warameyso sacadiya daahir nuur oo s b c alaaba garow kaga soo waranto 12 arday ayaa ka qalin jabisay macadka al-imaamu ibnu jasari ee barashada xifdinta qur-aanka kariimka iyo qiraa'adiisa waxaana ardaydaasi xaflad qalin jabina loogu sameeyey magaalada garoow ee caasimada puntland macadkan oo ay wax ka bartaan dadka waaweyn ayaa waxaa magaalada garoow laga hirgeliyey sanadkii 2015 sida uu sharaxayo maamulaha macadkan sheekh maxamed macalin xasan معهد الإمام ابن الجزري لتلقي القرآن الكريم وعلومه كنت نوحان وأساسني سنة كي لبدا كون يرشان يتوان كي بيشن كو يتبنات سنة يتوان كي أي الامتحان كو يفري السمي وعددا عن قيم كمدع أي امتحان كو يفري السمي امتحان القبول طبعا معهد وحكك وبيا هاي سدح مرحلة يعود ترقلني لبا مرحلة ويرسلوا بين وهو حقيقة ومن الحمد لله إلهي ما كم أنسان مرحلتنا ورجينا إن شاء الله إنا ينصر كشو مرحلة كوبات ومعك وحولية مرحلة لنا التكميلية والتسهيل أردنا قرآن كجعل إن قرآن كان الوضع بيستيرو لغانا الصحو مركة كوبات مرحلة داسي ومرحلة كوبات إهام كوبات ومعك أمرو مرحلة لغاتنا وحوية مرحلة ما تعطلك على الجميس عروفة لنوع مرحلة التخصصية kasoo qayb galayaashii munaasabadan ay ardaydu ku qalan jabiyeen oo isugu jiray ganacsato waalidiin iyo sidoo oo kale wax garad ayaa dhiirigeliyay in dadku ay hormariyaan barashada qur-aanka kariimka adduunkana waxaa ku nool waxa ugu khayrka badan waa qofka rabbi subxaanahu watacaala qur-aankiisa barta ee bara waxaan goorinaynaa waxaan ku leenaa shaksiya laba magaci kala sida ku hadlayay qur-aanka in meelo ku haboon oo weliba ardaydan hadda qalin jabisay iyo shiiku waa ay noogu noqdaan qubu xasan in qur-aanka maraakis caalami ah way nu haysana hatidii meelo caalami ah si dadku ugu dhiiradaan waxaan adkaynayaa dhammaan inuu uga qalab qaato qur-aanka barashadiisa maxaa yeelay qur-aanka looguma talagelin ilmaha iyo dumarka oo keliya qur-aanka waxaa loogu talagalay caalamkuna in lagu bedelo markuu soo degayay abubakar sudan ee 9 sano jiray sheekh dalmar guureeye oo kamida maamulka mu'asasada alminhaaj ayaa bogaadiyey macadkan ardayda soo saaray waxa uuna ugu baaqay inay halkaasi ka sii wadaan macadkan oo haatan garowe xaruntiisa rasmiga ay tahay ayaa la rajaynayaa in laga hirgeliyo deegaanada kale ee puntland sacdiya daahir nuur s b c garowe